soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxa ay khusaysaa sheekada gabar teenager ah oo lagu magacaabo Alana Longshow. Marka xilliyada samarka la gaaro vacationka, dadka badanaa Australian-ka waxa ay yimaadaan wadamada ku fiican dalxiiska iyo goobaha damaashaadka u nugul. Goobahaas oo kale badanaa waxaa ka dhaca waxyaalo u eg sida scam-ka oo kale ama xiriir nolol dhab u eg laakiin ah scam lagu dhaco dadka markaa dalxiisayaasha ah. Sheekadani maanta waxay khusaysaa Alana iyo qoyskeeda. Waxa ay sanad walba xilliyada fasaxa iman jireen Turkey, Istanbul qaab dalxiis ahaan. Alana oo markaa da' ahaan ahayd 16 jir, sanadka markuu ahaa 2010 Abriil, waxa ay dhanka Facebook iska barteen wiil 20 jir lagu magacaabo Ertani oo ku magac dheer Can. oo asalahaan dhalashadiisu ay tahay Turkish. Waxa ay badan ka wada xiriirayeen dhanka ay barta Facebooka, waxaana halkaa ku dhex maray xiriir jacayl. Waxa ayna noqdeen lamaane aad isugu baxdo sheekaysiga labada qofood midba midka kale. Taasi waxa ay ka dhigtay Alana qof aad uga xiisa aragtida Ertani. Taasi waxa ay soo dedejisay la kulanka Ertani. Alana waxa ay 2010 Agoosto xilliga fasaxa waxa ay soo aaday Turkiga si ay markii ugu horeysay ula kulanto lamaanaheeda Ertani. Waxa ay halkaa fasaxa joogtay 2 isbuuc, waxa ayna 2 isbuuc ay ku tilmaamtay waqtigii ugu wacnaa ee nolosheeda soo maray. Waxa ayna Alana 2 isbuuc ku sheegtay in ay ahayd boqoradii ugu sareysay ee nolosha soo martay, maadaama uu asigu ula dhaqmay sida boqorada oo kale. Waxa ay aadeen xaflado, waxa ay booqasho iyo dalxiis iyo baashaal u tageen goobaha ugu quruxda badan ee Turkiga oo dhan ku yaal. Dhanka kale markaan ka eegno sheekada Ertani waa qof criminal ah, waxa uuna in badan xabsiyada Istanbul ku qaatay waqtiga badan, laakiin sheekada dhanka madow ma oga Alana iyo qoyskeeda fasaxeeda kadib waxay ku noqdeen Scotland. Kadibna 2 bil kadib November 2010 Alana waxay ku soo noqotay Istanbul si ay ula kulanto Ertani. Marka ay kulmeen kadib waxa uu weydiistay inay halkan joogto maadaama kala fogaanshahooda uu yahay mid boring. Maadaama Alana markaa da' ahaan ay ahayd 16 jir, hooyadeed waa ay ka diiday in ay halkan keligeed ku noolaato ama ay kaga tagto. Waxayna soo wada noqdeen, waxay ku soo noqdeen Scotland, laakiin nasiib daro 1 bil kadib January 2011 Alana waxa ay go'aansatay in ay ka tagto nolosheedii Scotland si ay nolol cusub iyo waqti cusub ay halkaa kagala bilaabato lamaanaheeda Ertani. Jacaylka waalida Alana ay u qabtay lamaankeeda waxa uu ka dhigay qof indha tira noloshii normalka life-ka ay ku jirtay. Marka ay kasoo guurtay nolosheedii Scotland ay timid lamaanaheeda Ertani, waxa ay u timid nolol ka duwan noloshii marka uu sheekeynayay ama ay dalxiiska ku arkaysay, maadaama uu waqtigaa horey uu sheegay in Ertani uu furan yahay dukaan tattoo dadka loogu xardho jirka. Taasi waxay ahayd been lagu casuumay Alana. Marka ay timidna waxay ogaatay in Ertani yahay dambiile, warqad ruqsad shaqo midna uusan wadanka ka haysanin, maadaama uu ka diiwaan gashan yahay falal dambiyeed tiro badan uu wadanka ka galay. Taasi waxa ay sababtay in labadooda ay ka guuraan magaaladii Istanbul, kadibna ay aadaan magaalo yar oo lagu magacaabo Marmaris, halkaasi ay ugu raadiyaan nolol iyo shaqo. Alana wax walba ee marxalad walba oo Ertani ku jiro waa ay ugu sawartay, maadaama uu indha tiraya jacaylka waalida ay u qabto inanka. Marxaladda jacaylka iyo romansiga waa ay dhammaadaan marka uu nolosha sii wajahdo xaalad dhaqaale xumo. Alana waxa ay sheegtay in Ertani ay isbedeshay marxaladiisa nololeed oo idil, waxa uuna noqday mid habeenkiina cabsan, maalintii dhanna jiifa. Qarashaadka yare ayada hooyadeed bil ahaan ugu soo dirtane ku dumaashaada sida maalqabeenkii ahna u guba. Waxay sidaa ku jiraanba halkaa waxaa ku dhammaaday wixii qarash ama resource ay haysatay Alana, waxaana halkaa ku soo baxday in Alana ay ku caddaatay in halkaa nolol mustaqbal aysan u olin. Waxayna go'aansatay inay u noqoto dalkeedii Scotland. Bil kadib marka ay joogtay Scotland waxa ay ogaatay in Alana ay leedahay uur
markay u sheegtay in ertani ay u leedahay uur, waxa uu sheegay midaas baana ima samaynayso, adiga cunuga waxaa idin fiican inaad iska dhimataan. marxaladda waxay ka dhigtaa Alana qof maqana jooga, waalidana ay u tahay tallaabo ay nolosha kaga dhici karto. baaritaanka Alana samaysay waxay ogaatay in ertani yahay dambiile weyn oo dambiyada badanaa looga diiwaangeliyay ay yihiin in dadka markaa dalxiisayaasha halka taga gabdhaha yaryar ee teenagerka uu markaa scam ku sameeyo, hanti waxa haystaana sidaa kala wareego, intuu uur u yeelana ku dayaca. ertani ugu dambeyn waxa uu baxsad ka noqday Turkiga, si lamid ah sida Alana gabar yar oo 16 jir ahna uu ku beeray jacayl waali ah, labadoodana ay markaa baxsad ka yihiin Istanbul, Turkiga ilaa waqti xaadirkan.